kuxidhno badda castuwan madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa cafis u fidiyey 184 maxbuus oo u xukunaa dembiyo fudud sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya warkan qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya ayaa lagu sheegay in tallaabadani lagu xoojinayo dadaalada ku aadan ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus oo fara badan ku haya adduunka madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka caafinta maxaabiista kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo u gudbiyey xiriiryaha guud ee qaranka abukaate sulaymaan maxamed maxamuud ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay fila soomaaliya war saxaafadeedka madaxtooyada ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in la xaqiijiyey in maxaabiista la cafiyey aysan ka mid ahayn kuwa ku xukunaa dembiyo culus soomaaliya waxaa laga helay 5 kiis oo xanuunka covid-19 hase yeeshee adeega caafimaad ee waddanka oo aad u liita ayaa walwal ku haya khubarada caafimaada cabdiraxmaan maxamuud haybe telefishinka badda cas